وزارد عدالة دايا رماها دستورك حكومة دا فدرالك سوماليا وزارد دستورك هرشبه لا قدية دا وحل ساران دستورك ايام ماان تسوح راي شركة لتشيادة دستورك واي كاقب غلين هيادها دولد هرشبه لا هاوينكا لان يرادا ورادا بلشادة رايدكا اقوين يهانو يعلوم او دين شركة ايام وحا لوغا هدلا يي ديبو ايجيستا عطبية دا شاناد الايو سقالات اي دستورك iyadoo lagu adkeeyay muhiimada la tashiga iyo matalada dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada dib u habaynta dastuurka oo ay wasaaradda iyo hay'adaha u xilsaaran dhameystirka dastuurka dalka ay ku doonayaan in la dhiso hannaan dastuur oo loo dhan yahay kuna saleysan baahiyaha bulshada Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen in iskaashi iyo wada tashi joogta furo u yahay horumarinta wax ka bedelka iyo dhameystirka dastuurka dalka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo xubno kamid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa soo bandhigay aragtiyo wax ku ool ah kuwaas oo ku saleysna wax ka bedelka dastuurka bismillaah magacaygu waa Faadumo Cadoon Sanqaab kana socoto gobolka Shabeelaha Dhexe gudoomiyaha uu qaban gobolka Shabeelaha Dhexe kuma dheeran doono waxaan leeyahay barnaamijkan dastuurku waxa waa indhaha aad wax ku arkayso qof aan indhalahay waxa ma aragto dastuurkan marka waxaan leeyahay oo kulada daarmaan wali waxaan codsanayaa in la sii badiyo lana baahiyo lagula soo celiyo aniga waxaan rabaa wixii problem aan ka hadlo qodobka golaha wakiilada dawladda ee Shabeelle ma la kordhin karaa ama su'aal la xadidi karaa waxaan qabaa in la xadido si shaqada ay u noqoto shaqo oo maamul goboleedka mid waafaqsan ama la horumarin karo deegaanka sababtoo ah haday bataan waxa yaraanaya shaqada yaraanaysa kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Hirshabeelle Muhiidiin Haashi Dalmar ayaa ka qaybgalayaasha u faahfaahiyay qorshaha wax ka bedelka dastuurka. Khayraadka si loo wadaago, Hirshabeelle waxa ugu tihiin khayraad badan ayay haysataa oo xoolo beero, xoolo dekedo, xoolo xoolo, oo macdan leh, oo waxa uu isugu jeedo. Khayraadka sidii maartay la soo bixiyay oo dowladdu runtii qorsheheeda ugu muhiimsan ay tahay khayraadkaas laga faa'iideysto. gudiyada dastuurka ayaa dhankooda hadalka qaatay waxayna sheegeen in meel wanaagsan ay u soo gaareen wax ka bedelka dastuurka waa iyadana waa option kale midna waa magaalo madax oo ku dhex taala dowlad goboleed marka idinka og saddexda mid ka qaadanaysa cutubka shanaad marka inahaas uu ka hadli doonaa ama arrimahaas cutubka lixaad wuxuu ka hadli doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya saad u taqaanaa waa laba aqal magaca baarlamaan baa la isku dhahaa laakiin waa golaha shacabka iyo aqalka sare wuxuu ka hadlayaa sida xildhibaanka loo dooranayo kulli waa ka warqabtaan erga wada ahaydeen xildhibaanadii halkaana lagu doortay wixii waa laga maatay gobolladii ay ka yimaadeen iyo bulsho kasta oo meel joogta waxay leedahay heshiis wixii dhexmara ay ku xalliyaan oo ay wax ku dhaqaan waxaad arkaysaan laba bilood maanta haddii ay isqabtaan waxaa leh odayaasha loo yeero odayaasha ugu waaweyn ee nabadoonada imaanayo war labadan reer maxaa xeer u ahaa shalay waxablaa xeer u ahaa si shalay lagu dhaqay ku dhaq dheeray oo meel koragay ama hooskeen ummad kasta oo meel joogta waxay leedahay waxay ku dhaqanto iyo nidaam iyo xeerar iyadoo ay samaysatay oo ay isku dhaqdo wasiirka wasaaradda dastuurka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo xiray shirka wada tashiga ee looga hadlayay wax ka bedelka dastuurka oo saddexdii casho ee la soo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle kulamadeena saddexda maalmood soo socday oo ahayd inaad dibigeys dastuurka cutubyadiisa shanaad ilaa cutubka sagaalaad runtii waxaa la ahelnay afkaar badan oo dadka ka dhaxelnay si aan ugu gudbino yani baarlamaanka oo hadhowti ay noqoto hadalladiina oraah maantii loo baahnaay inay qayb ka tahay Shariif Suuriya Haashi warbaahinta Shabeelle Jowhar.